Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saaray baaq ku saabsan dib u jihaynta doorashooyinka dalka. Warka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxa uu qornaa sidatan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, taas oo lagu faray in uu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo uu baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyay, madaxweynuhuna uu ku soo saaray sharciga lambar 30. Markuu arkay baa la yiri habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay gudiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1 Oktoobar 2020, markuu tix raacay khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1 May 2020, taas oo mas-uuliyadda hoggaaminta doorashooyinka uu u igmaday Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka. Markuu arkay baa la yiri inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey hoggaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidii ku caddayd khudbadii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1 May 2020, markii ay caddaatay in Ra'iisul Wasaaruhu uu ka leexday dhabihii hirgelinta doorashada isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo. Markuu arkay in Ra'iisul Wasaaraha uu soo saaray go'aanno keligiis u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynuhu xayiriyey qodobadan: 1. In Ra'iisul Wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hoggaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1 Oktoobar 2020. 2. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa baa la yiri in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo lagu saxayo jiheynta doorashooyinka, kaas oo ay ka soo qayb galayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. 3. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa baa la yiri in la dhageysto talooyinka waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Zakariya Axmed Muuse, TV Gashabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.